السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال هالكن و RTN كسر دواذة وركا هبين نمو أو إن كان إيمانا يا تي في حرنته وكل يهم مقالضه نيروبي إيه دلك كينيا وركا أو يسوي ذنجري ذيك وآخرين يانا نيو خضر محمود حريد يفرحي عبدالله مومن قد بضعت كدعوان دونتان وحاكم ده madaxweynaha dawladda Soomaaliya ayaa hay'adaha amniga la qaatay kulan looga hadlay iskahorimaadkii shalay magaalada Muqdisho ku dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga digay shirkadaha nadaafada ka shaqeeya ee ku yaala Muqdisho inay haraadiga wasaqda ku daadinin dawladda Muqdisho xulafada Saudiga uu hoggaaminayo ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay duqeyn lagu dilay 24 qaxooti Soomaali ah bishii Maaj ee sanadkan. Ilaa 3 ruux ayaa ku geeriyootay halka 4 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay wadada dheer ee u dhaxaysa magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Qodobada wararka dibadda telefishinka RTN oo idin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dawladda Iraq ee uu soo tababaray Mareykanka ayaa lagu eedeynayaa inay dambiyo dagaal ay ka geysteen magaalada qadiimiga ee Mosul ee dalkaasi Iraq. Muslimiinta reer Falastiin ayaa u dabaaldegaya guul ay ka gaareen barnaamijyo ay ka wadeen magaalada Quds.